kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Ukraine, halka aad naga daawanaysaana waa tubta wararka. Ruushka oo mar kale diyaaradihiisii dagaalka ay ku soo rogaalciyeen guud ahaan dalka Ukraine xaaladihii ugu dambeeyey, burbur hantiyadeed oo saacadihii ugu dambeeyey ay geysteen gantaalada ay tuurayaan diyaaradaha dowladda Ruushka ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Magaalooyin dhowr ah ayay saaka weeraran ciidamada qaranka dalka Ruushka, kuwaas oo maalmihii la soo dhaafay aad ay u yarayd duqeymaha gaaraya. Si gaar ah magaalada Kiyev ee xarunta waddanka Ukraine ayaana maalmihii la soo dhaafay ahayd mid ka nabadgashay duqeymaha diyaaradaha Ruushka iyo sidoo oo kaleto gantaalada ay tuurayaan maraakiibta dowladda Ruushka ee badda madow joogta. Laakiin waxaad moodaa in hadda ay mar kale xaaladda ciilka isku sii sharareyso. Arrintani waxay imaanaysaa iyada oo maalmihii la soo dhaafay gobolka markaa ka tirsan magaalada Ukraine caasimaddu ah ee Kiyev ay isaga baxeen ciidamada Ruushka, taas oo dadku ay ku micneeyeen in ay ahayd xeelad dagaal iyo is-aruursi mar kale ay sameynayaan ciidamada soo duulay ee dowladda Ruushka. Hogaamiyaha Ruushka Master Vladimir Putin ayaana la wareynayaa in qorshaha uu isagu markaa diyaariyey. Haatan Ukraine waxaa laga yaabaa in ay gasho maalmo kale oo aad u adag. Markii subaxnimadii saaka sayriga laga maqlay duqeymo adagna ay ka dhaceen magaalooyin ay ka mid tahay Kiyev, Lviv, Dnipro iyo magaalooyin kale, waxaana la wareynayaa in haatan mar kale ay dagaal culus ay qaadayaan ciidamada cirka ee dowladda Rashiya. Tan iyo markii uu dagaalka balowday, waxaa la wareynayaa in ciidamada rasmiga ah ee ay leedahay dowladda Ruushka marna aanay si toosa ugu soo qayb qaadan dagaalka ka dhacay dalka Ukraine. Marka laga reebo ciidamo gaar ah oo xukuumadda Moscow ay ugu talagashay in ciidanka dhulka ay ka caawiyaan isla markaana ay burburiyaan furimaha hore ee ciidamada dalka Ukraine. Gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine oo Mariupol ay ka mid tahay ayaad moodaa magaalooyin tsunami ay ku dhacday, dhammaantoodna dhulka ayaa la dhigay sida sawirada ka muuqata. Muuqaalada qaar ayaa sheegaya in magaalooyinka ay isaga baxeen ciidamada Ruushka ay ka dhaceen gaboodfallo aad u xoog badan, laakiin xukuumadda Moscow eedahaas oo dhan waxay ku tilmaantay kuwa borbogaanda ah isla markaana iyada lagu weerarayo. Si kastoo ay ahaataba, waxaa mar kale walaac aad u xoog badan ku beeray dadka ku nool magaalooyinka Kiyev, Lviv iyo Dnipro iyo magaalooyinka kaleba duqeymaha saaka soo cusboonaaday. Mar qur ah ayay dadka Ukraine dhagahooda waxaa ku dhacay sayriga sheegaya in khatari ay soo socoto. Xilliga marka la gaaro shacabka Ukraine, dhulka iyo cirka ayaa ciriiri ku noqda, waayo lama oga madaaficida qalabkan uu ka digayaa halka ay ku soo wajahan tahay. Dadka ayaa inta badan ku aruura guryaha dhulka hoostooda ku yaala, iyagoo xitaa aanay aaminsanayn in halkaasi ay ku badbaadayaan. Bal aan u gudagalno duqeymihii adkaa ee ay qaadeen diyaaradaha dagaalka ee Ruushka. Magaalada Kiyev iyo goobo kale oo ka tirsan Ukraine ayaana waxaa saaka mar kale laga maqlay dhawaaqa seeriga digniinta weerarada dhanka cirka ah. Waxaa sidoo oo kale magaalooyinkaas aan kor ku soo xusnay la geliyay xaalad degdeg ah oo aad u dhib badan. Dadku ku nool markii horeba waxay ahaayeen dhibanayaal. Ukraine ayaad moodaa in dagaalka Ruushka uu ku soo qaaday ay ka mudatay ciqaab aadan tinimo oo aad u fulxun. Tani waxa ay ku soo beegmaysaa iyada oo madaxweynaha dalka Ukraine Master Vladimir Zelensky uu uga digay muwaadiniintiisa in ay u diyaar garoobaan howlgallo waaweyn oo Ruushku uu ku samayn doono gobollada bariga. Marna ma aaminsani ka bixitaanka ciidamada Ruushka ee ay isaga baxeen. Waxaan mararka qaar isleeyahay Ruushku waxa uu samaynayaa xeelad dagaal oo kale oo waji kale leh, laakiin waxaase aanan ilaawo karin oo muhiima in la xasuusto in xoogaga qaranka dalka Ukraine iyaguna ay adkaysi muujiyeen, waana midda ku qasabtay xukuumadda Moscow in dib ay isku aruursato, ayuu yiri
madaxweynaha waddanka Ukraine Master Zelensky oo ka hadlayay xaaladda dalkiisa. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma xaqiijin weeraradii adkaa ee saaka ka dhacay magaalooyinka ay Kiev ka mid tahay. Laakiin waxaa la warinayaa in saacadaha soo socda khasaarahaasi dhabta ah la shaacin doono maadaama madaaficda ay tuurayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka inta badan ay ku dhacaan meelo bartilmaameed ah oo xukuumadda Moscow marka ay ku tuhunsan tahay in cadowgeedu uu ku gabanayo amaba markaasi uu yaallo hub iyadoo lagula dagaalamayo. Waxaana arrintaasi ay keensanaysaa haddii ay dhacdo amaba si wacan loo beegsado ama xitaa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka ay haleelaan goobaha militariga qaranka Ukraine ay hubku ku keedsanayaan. Taasi waa dabarjab kale oo ku dhacay xukuumadda Kiev iyo ciidamadeeda dagaalka ku jira. Haddii dhinaca kalena waa ifafaalo iyo iftiin u soo baxaya xukuumadda Moscow oo ay kaga takhallusin karto caqabada ka hortaagan guud ahaanba in dalka Ukraine ay la wareegto. Dhanka kalena waxaa wararka qaar ay sheegayaan oo weliba si gaar ah warar ay warinayaan warbaahinta maxalliga ah ee dalka Ukraine, khatareen oo dhulka hoostiis maraha ayaa duqeymo adag lala eegtay, waxaana ku dhintay ugu yaraantii dad ka badan 50 qof. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in geerida dadkaasi ay gaartay in ka badan 750 qof ka gadal markii goobtaasi uu ku dhacay gantaal. La taliyaha madaxweynaha dalka Ukraine Mikhailo Podolyakna la yiraahdo ayaa waxa uu telefishinka qaranka dalkaasi u sheegay in marka shacabka Ukraine ay u diyaar garoobaan dagaalo waaweyn oo marka ka dhana xoogaga ku soo duulay dalka Ukraine ee marka dhinaca iyo Raashiya ka soconaya. Master Mikhailo Podolyak ayaa waxaa sidoo kale u sheegay in xaaladda haatan dalkiisu uu ku jiro ay tahay mid aad u murugo badan. Waxa uu intaasi ku daray Master Podolyak in markaasi ay ku qasban tahay Ukraine in ay dib u riixdo ciidamada Moscow ee ku sugan bariga Donbas ee dalka Ukraine, halkaas oo Moscow ay maamusho si gaara 2 gobol oo gooni u goosda oo halkaasi ku yaala. Ciidamada Ukraine uma aanay suurtagelin in si adagka ay kaga hor yimaadaan kuwa Ruushka, isla markaana si xoog ah ay uga faramaroojiyaan goobaha ay ku sugan yihiin militariga dalka Ruushka. Laakiin goobaha Ruushka hadda ay ka qabsadeen ciidamada Ukraine waa kuwa xoogaga xukuumadda Moscow ay si iskoodiya uga baxeen, iyadoo arrintaasina lagu tilmaamay farsamo xeelad dagaal. Ilaa iyo 1,000 qof ayaa ku nool magaalo la yiraahdo Andriivka oo 60 kiiloomitir qiyaastii u jirta caasimadda dalka Ukraine. Waxaa la warinayaa magaaladaasi in ugu yaraantii 40 qof oo magaalada deganaa ay dileen ciidamada dowladda Ruushka sida ay wararku sheegayaan. Laakiin eedeymahaasi oo dhan xukuumadda Moscow waxa ay ku sheegtaa inta badan in ay yihiin kuwa barbogaanda, isla markaana looga dan leeyahay in lagu ceebayo dagaalka Ruushku uu ku qaaday dalka Ukraine.